مالي وحليدين عربين يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن أولاكسن ملك استو أجوكتان دمانتين كسر دو هذا مركلا إيا بربار سما چانل وهذه جير آني دين كسو باهي برنامجي دكو سابسان تربيض إيا بربارين تواناكسن عرورتا إيو اللي بينا قو مركا قاركو سو قادنا لرقلين توالدين تا خاصة هويو ينكا دي آنت كمي دهين بحضة بربار سما چانل وحان كلاي كسو دو قعم فران كسو مدن قوب بحضة يدا إن شاء الله هذه أتكمل تهاي والدين تهرا وحنا بربار سما channel وحن آدي دين كره لك ليني أنا بريهن جابس أحي إذا كنا وح عن إذا كعد سنة يا إن إذا نسي ذي ذاك الجابس نقلن برنامج هذا الشهر قراية سيو جران والدين الصوماليات ملك استو أي توجان أي وجن فائدة إن شاء الله مركني موضوع إنه وح عن قصة قادن طنا sidee ayaan ilmahayga u caawin karaa hadii aan ku arko ama ku tuhmo in uu isticmaalo daroogooyinka noocyada imaandooriyaasha noocyadiisa kala duwan ha noqdo alcohol ama ha noqdo daroogooyinka noocyadiisa kala duwan ee khaasatan marka ay caruurtu soo gaaraan xilliga 14 jir iyo wixii ka weyn taas ayaan markan ku soo qaadan doonaa barnaamijkan ayaa waxa uu ka dhashay ama ku yimid باهي لو قبو يديو سؤالة بادن ووالدين كالدوان او صدح إلا أفر اه اي ارن تاسي إلا سوو داگين مركم وحاي نسكو دينا إن اينو اوغوهرين تلو ينكي اوغوهرين هالكن كسو قدبنا إن شاء الله يسيدي اوغوها بوان ووالد كولا دقمي كرو المهي سادي وكو عركا حالة داسو كرو سيدا بلوادو اوكي هاي عرورتو مركا اي سو قاران دا ادا أفر يتوبن جير إلا سيدي تبنشر إنتا أرد حايسا وحا أي تجابيان وحوال أو أدون كان كوركيسا أي كو أركان ها هذا وحن وحوان أكسن إيو وحو دونا بأي تاس أو كمي دا أه كوريتان كود إي حالة دا أي كوچيران إي مراهقة دلو يقانو أما بربار نما دا إي حيليقاس أي سو قاران دا إن سيدي هورا برنامشي بدان أي نوغو سوقادان ني وحايس بدبدل إي كوريتان كود مسكحيان يجري أهان لبضبا سيهة دبا أهلان شخصية دودة لبطاء أو حلقة خلخل كجيرتا أيا وحا يسكو ديان إن أي وحول بتجابيان وحيا بها قارو أي تجابين يانا وحيا هذي جارتا بضاكو هاي ساحالة دو إياقي لحريرا إيو سيدا أي وقنو ليهين أما حالة دا أي بي أدا أي كنو ليهين هدبا والدين بضان أيا حلقان أوكالي هذا بقى والدين بدن أي حل جن أكله وح أي حالة دن يكون قطها مد آدو عكيران مركا يعرفتو دو دقة سو جاران يديو أي تلف ركها دو أما بقى أي جرم ويان دين عاي كقبل عبان هوشة يجيو أو أرك مركا قار وحيا بقى أن حل نقول هين حل يديو أي يجو دور بدايان سدا أما أي أو أركان إن أي سدا لقمنتها أما كو حل كران هذا سيابها أوجها بون إلولا دقم كرو مركا أينو دول استعجنو إنت أينو كني ما دنا حالة دبر بار نماذا أما مراهقة أردن مركا وح أينو دول استعجنا هدي والد كوكو أركو المهيسة من دوريا شكل دوين سده هدي إنه قل كيسة جلي أو كهلاي وحيابا إن من دوريا إن نوع دونا بها نقطة إن دراجس هالنقطة الكحول هالنقطة يوح دونا بها هذا هدي او كو اركي ان اسغيو اصحاب سداس علميسو لا سوده ام لا استعمالايا اي هدي ولي با قف كلي او سو شيغي او لو ييري المهاغه حالدا سان كو اركي انتبا هدي او تهون كغا جيرو اي هدي سي عاد او اركي انتبا سيده اي والد كان ولا دقميا اينو مركن اما مخاي تاهي تلابوين كا هبون انو قادو اينو مركن كو ايغينا برنامج كينا ان شاء الله تلابة كوبات اللو باهاي هاي والد كاني إنو قادا ما أها إنو عير كامارو مضح دوخو وقادا موا كردعو مقارنسا او أركيني دوني ديو لميسو دونتاي أوكالي
وقهرين والد كان وحال وقلطة لنا يا إنو إنتو إستيشين كريستيشيو إلا حد إنو حالة الدقنان قابلو تاس أيو كوهلي كرا حالك ربطة إيا سيدة ودوني إلميسة وكغساري كرا بالوذهن إيا وحيابهن لكن هدي والدكو مركو سيدة أو أركوحن وإلمهي مقرانيسا كوبلابو إساقنا أي كون نقطو آد وح يعني نفتي سيود نم بدلاي قلبكي سي تشبيي ميل او تلاكا هاداغا مقرانيو مركاسي عاد فتا سودن اي او دكتو وحا والد كلاقا عد سانايا اما لو شيكايا انو مركو غورس نقضا ميد آد او دكن تلابا دلابات اي والد كو سماين كرا وحا اي نقانيسا انو يلميه سو او ييرو او او لحادلو حلقا او لحادلو يو وحا ممنوع انو او قايليو canaanto amaba ugu hanjabo waxyaabo kamid ah ciqaabta caruurta lagu ciqaabo oo kale ama saasan kugu sameynaya haddii waxan joojin weydo iyo waxyaabo lamid ah waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan kala fogaansho waalidka iyo ilmaha ah taasoo ilmihii khaladkan ku jiray ku arko cadawgiisa isla markaana uu ku sii socdo oo sii dhexda baasho xaaladda uu ku jiro waxa loo baahan yahay talabaad in aan waalidku uga dhigin khaladkan oo ilmahani galay wax weyn oo dunidiyo dhami duntay ah si uu uga dhex saari karo khaladkan oo ilmuhu ku jiro waxa la rabaa inuu si aan caadi fadhiisnayn oo aqli ku dhisalaysan ula hadlo waalidku ilmihiisa isla markaana u sheego in adduunka qofka bini'aadamka ah uu khaldami karo khalad walbana xal loo heli karo xalkana ay si wada jir ah oo ay wada hadlayaan isagii ilmihiisu u gaadhaan insha Allah oo ay u daydayaan wada kale oo ay taa uga bixi karaan waayo waalid walba marka xaaladu ku sugan yahay oo halka taagan yahay isaga og ta ugu fiican ee uu kaga bixi karo isagoo u tilmaamaya wadooyin kale oo ka fiican tan oo ilmuhani mari karo waalidku waxa uu weeyaan inuu la wadaago sheekooyin hadii uu hayo tusaale ahaan een dad waxaan soo mareen oo kale een ma aha inaad ka dhigto ilmahaaga qof sidiinu ka dhintay oo kale soo waalidka Soomaalidu inta badan een waxa ku badan caadifada saasoo tahay iyagoo ka fikirahayn ilmahan dareenkiisa iyagoo ka fikirahayn inuu ilmahan khalad galay kana soo noqon karo iyagoo aan ka fikirin in waxani wax laga bixi karo u yahay aya isla markii qofka haday ku arkaan balwad haday ku arkaan daraagis iyo waxyaabo lamida waxay ka dhigaan ilmihii dayro waxa ay ka dhigaan qof ka dhintay ka fogaaday iyo qof aan dib u dambeysa u hagaagi doonin taas ayaa keenta inta badan in derbijiif badan oo ubad Soomaaliyeed ah lagu arkaa adduunkan aynu ku noolnahay koon maxay hayday dushiisa een waalidki ilmihii isku ma dayay inuu gacan qabto oo uu xaaladan la xaliyo khaasatan dadka qurbaha ku nool waxay ay haystaan fursado aad u badan waxa jira siyaabo badan oo caruuraha looga dhex saari karo balwada een dhaqaatiir ba jira loo tagi karo oo la kala talinayo een oo ka dhex saari kara khaasatan wadanka Jarmalka ee anigu aan ku noolahay daraagis beraton ishteela baa jira qofki doonaya maxay hayday uu tagi karaa uu raadsan karaa isagii ilmihiisa maxay hayday isagoon ilmaha si khasaba ku geynayn laakiin wanaag u tusaya oo kala hadlaya oo si fiican u dejiyay laakiin hadii ilmihii aad markiiba dayra ka dhigto waxay noqonaysaa weliga ayaa lahaa ilmahaagiyo derbi chief ah adigu ma ahaanaysid qof niyadda ka degan ma ahaanaysid qof nolol caadi ah ku nool taa weyn isla ognahay waayo waxa tahay qof wax dhalay sidaas oo tahay maxaad ilmihii u dayrinaysaa isku day inaad xal kala keento inta aanad dibadda u tuurin inta aanad meel kale geynin inta aanad oranin ee dhaaf saa igaga tag waxa aad ku soo dhaweyn kartaa waxyaabo badan oo in xariis iyo kalgacal ah tan saddexaad ayaa waxa ay noqonaysaa in aad ilmahaaga isla markiiba ogaato xaaladda haysata waayo inta badan sida la og yahay
waxa ay inuu ilmaha teenage-ka ah balwad yeesho dabada ku haysa marka laga yimaado inay wax walba tijaabiyaan. Waxa ay dabada ku haysa xaalad isaga ku furan, ama xaaladda guriga ha kaga furnaato, ama xaaladda iskuulka ha kaga furnaato, ama saaxiibadii ha kaga furnaato, ama mucaashaqba ha noqdo oo qof uu markaa jecel yahay xaaladdu ha kaga furnaato ama xidhiir ka dhexeeyo. Laakiin waxaa la og yahay in ay xaaladdaas inuu ilmahaasi balwad ku kaco ay mar walba arrin dabada ku hayso. Marka waalid ahaan, ilmahaaga la hadal si degan, meel la fadhiiso, soo dhaweyso, tus inaad garabkiisa taagan tahay. Haddii uu waxuu sameeyey, haddii uu wax fiican sameeyey, intaba uu ilmahaagii yahay, aad garabkiisa taagan tahay, la raadinayso xal. Wuxuu ku arkayaa markaa haddii aad tusto qof uu wax walba u sheegan karo, qof uu u sheegi karo sababtuu u tijaabiyey waxan, waxaad markaa helaysaan sababtuu iskaga dayn lahaa iyo xalkii arrinkan idinku soo cusboonaaday. Ta kale waxaad samayn karaa waalidku ta afraad, inaad waalidiinta kale ee ilmahaaga caruurta ay saaxiibka yihiin, tusaale ahaan inankaaga caruurta ay saaxiibka yihiin ama inantaada caruurta ay saaxiibka yihiin. Waayo sidaynu ognahay, iminka inamada oo keliya ma isticmaalaan balwadaha iyo daraagiska, waxay muddooyinkan dambe aad iyo aad ugu soo badanaysaa inay hablihii xataa isticmaalaan da'yarta ahaa, taasoo aan ahayn wax Soomaalidu keliya u gaara, ee intaa laga hadlayo maxay hayday dadka falanqeeya caruurta, websaydyada iyo magaranaysaa majaladaha iyo jaraa'iduba ay hadal hayaan inay balwadii tahay mid hablaha aad iyo aad xilligan ugu soo badatay. Markaynu balwad ka hadlayno, ha ku fikirino keliyata wiil, gabdhahuna iminka sheekada inta badan way ku jiraan. Ilaahay haynaga hayo oo haynaga ilaaliyo, haynooga xafidee. Markaas ilmahaaga, inankaaga, meenantaada, dadka ay saaxiibka yihiin, waalidkooda, ayaad isku dayeysaa inaad xiriir la samayso adigiyo ka wareysanaya ilmahan, inay ku arkeen ilmahooda waxyaabo sidaasa, adigoo aan u sheegahayn si sax ah waxaad ilmahaaga ku aragtay, balse si maldahan aad uga war doonayso. Waxaa laga yaabaa waalidkaasi inuu ilmihiisa u sheego, ilmahaasina ilmahaagii cay uga dhigo, taasna ka taxadir. Shaki baa i galay baad ku odhanaysaa siyaabahaas oo kale, weli wax cad ma hayo, idinka shak wax shaki ah miidi ku jiraa, saas oo kale. Laakiin ilmahaygiiban waxaa ku arkay saas samaynaya ee kuwiinuma sameeyaan, waxay ku noqonaysaa boog kale oo ilmahaagii aad iyadana halkaa dhaawac ku samaysay. Marka ay dhalinyaradii kale reerkooda u tagtay, ku dacaydiyaan ama ku caayaan oo kale. Tan kale waxa aad u tegi kartaa sidii imkaan sheegayay, meelaha caruurta lagaga joojiyo. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan inaad ilmahaaga jacayl badan tusto, inaad ilmahaaga xiriir joogtaa la yeelato, inaad ilmahaaga ku tiraahdo waan ku fahmayaa xaaladda aad ku jirto, waan ku dareemayaa waqtigaad marayso, ma garanaysaa xilligan oo kale waxyaabo badan baa iska dhaca, markaad dhaafto waqtigan nolosha adiga wax badan ka fahmi doona. Anigu wanaagaaga rabaa, waxaan doonayaa inaad noqoto yacnii qof nolosha si saxa ugu nool. Waxa muhiima inaad adiga iyo ilmahaagooda samaysataan gool nolosha xageed ku socotaan ah, waayo haddii ilmahaaga aanad u samaynin gool nolosha xagee ku socotaan, noloshan maxaa ka damacsan tihiin ah? Nolosha oo dhan ayaa isku khalkhalaysa, taasina waxay keenaysaa inaanu kala garanin wixii xumaan ah iyo wixii sax ah. Waxa aan idiin rajaynayaa khayr badan. Barnaamijkan waxa aynu kusoo gabagabaynaynaa markan intaas oo ahayd inay halkaas waalidku taladaas ama qodobada ay raaci karaan haddii ugu horeyn marka ay ku arkaan ilmahooda. Wixii dambe su'aalaha insha allah iyagana barnaamij waan idin kasoo samayn doonaa. Sheer gareeya, like taa ka hilmaamina, barbaarsama inta daawata iyo inta subscribe saartay ismaleeka. Kulliba hadda daawanaysaan soo dhawaada, iska taabto meesha yare la cadeeyo. Insha allah si sheer garee si waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan uga gaadha barnaamijku. Waxaan idinkaga tegayaa tan iyo kulanti dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.